madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa xadhigga ka jaray dhabbada diyaaradaha ee madaarka Ceergaabo, kaasoo dherarkiisu dhan yahay 1.8 kilomitir oo ah nooca luuqadda qalaad loo yaqaano graphic railway, taas oo ay maalgelisay hay-adda duulista iyo madaarada Soomaaliland. Sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi intii uu ku sugnaa magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxa uu dhagax dhigay xayndaabka garoonka diyaaradaha ee Ceergaabo oo badkiisu dhan yahay 7 kilomitir oo isku wareega, iyo terminaal cusub oo loo binayn doono garoonka diyaaradaha ee Ceergaabo. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi oo garowsan ahmiyadda uu dalka u leeyahay madaarka Ceergaabo ayaa ballan qaaday in la dhammaystiri doono dhammaan adeegyada uu u baahan yahay madaar diyaaradeed oo maxalli ah oo loo yaqaano domestic airport. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi iyo wafdi culus oo hoggaaminayo oo ka koobnaa golayaasha fulinta iyo sharci dejinta ee xukuumadda iyo baarlamaanka ayaa safar shaqo maalmihii u dambeeyey ku joogay xarunta magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo, waxaanay socdaal dhinaca cirka kaga soo anbabaxeen xarunta gobolka Sanaag ee Ceergaabo, waxaanay wafdiga uu hoggaaminayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ku soo noqdeen caasimadda Hargeysa ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland.